in xil la isku wareejiyo iyada oo la wada qoslayo midba midka kalena uu bogaadiyo waa sunno dawli ah oo ku waajibaysa mas'uul kasta oo dalkan xilka qabta. Tanina waa munaasabadda xil wareejinta agaasimihii hore ee wasaaradda gaashaandhigga iyo agaasimaha cusub. Dhaarinta agaasimaha cusub ayaa la wajahay maadaama fulinta waajibaadka qarannimo ay fura u tahay dhaarinta iyada oo la waafajinayo kitaabka qur-aanka kariimka iyo dastuurka dalka si uusan xilqaadaha uga bayrin hawshii loo igmaday. Munaasabadan xil wareejinta waxaa soo martiyay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiir ku xigeenka wasaaradda caafimaadka, taliyaha ciidanka dhulka, saraakiilka kala socotay laamaha dowladda, mas-uuliyiin matalaya daneeyayaasha Soomaalida iyo shaqaalaha wasaaradda gaashaandhigga dalka. Dhammaan iyo dhammaan marti sharaf kale ee horteeda fadhida. Agaasimihii hore ee wasaaradda gaashaandhigga Axmed Cabdi Kooshin ayaa sharaxaya sunnada dawliga ah ee xil wareejinta iyo wixii uu qabtay muddadii uu joogay. Xil wareejintu waa sunno dawli ah, waa qoraysu dhiib, waa nidaam ku salaysan in loo duceeyo shaqsiga xilka loo magacaabo lana garab istaago. Walaalkay, waxaan leeyahay soo dhowow, Alla ha kuu fududeeyo. Muddadii koobnayd aan joogay wasaaradda gaashaandhigga, kana si aanba qaadaya shaqaalihii iga horreeyay waxay soo qabteen, waxaanu ku guuleysanay howlo fara badan oo noo qabsooday. Waxaa ka mid ah dhammaystirka xoog xeerka difaaca oo hor yaalla golaha wasiirada. Waxaan abuuray siyaasado kala duwan oo lagu hagaayo wasaaradda gaashaandhigga sida siyaasadda xuquuqa lisaanka, gender and human rights policy, training policy, habraaca dhammaystirka wasaaradda gaashaandhigga MOD guide, dhowrista hantida qaranka asset management, iyo ka hortagga siyaasadda walxaha qaranka. Agaasimaha cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Mudane Xasan Maxamed Saciid Samatar ayaa yiri, hawsha wasaaradda gaashaandhigga waa hawl ballaaran. Hadda annaga uma joogno halkan inaanu waajibaadkeena waa garanaynaa, Ilaahay hadduu yiraahdana waa ku gudanayaa. Sidaan ku dhaartay dastuurka farayana waan ku dhaqmayaa, waana ballanqaadayaa, waana ku dhaartay inaan saas u guto. Waxaan idinka codsanayaa wada shaqeyn sidaad iga helaysaan anigana wada shaqeyn iyo hufnaan. Annaga dee waxaa naga dhexayn doono insha allah wada shaqeyn ku salaysan sharciyad iyo kala sarreynta. Marka wasaaraddana waajibkeedii koowaad waa inay fududeyso taliska xoogga dalka Soomaaliyeed wixii imkaaniyaad u baahan yahay ku howlgalo oo waajibaadkiisa ku guto. Waajibkaas baa naga saaran. Waxaan u ballanqaadayaa wadashaqeyntii agaasimihii guud ay ka dhexayseen mid lamid ah iyo mid kasii fiican haddii suurtagal jiri kartaba. Taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliya General Maxamed Biixi ayaa bogaadiyey xil wareejintan, waxaana uu ka sheekeeyey xiriirka wada shaqeyn ee dhex yaalla wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga. Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay siina dhoweynhayaa saaxiibka Kooshin oo ahaa shaqsi xiriir dhow la leh ee wada shaqeynta ciidamada. Aada baan u ammaanhayaa, waxaana Ilaahay ka rajaynayaa inaad horey usii socoto oo mustaqbalkaaga iyo noloshaada horey usii socdaan. Sidoo kale waxaan soo dhoweynhayaa agaasimaha guud oo isaguna xilka loo idmaday
waxaan rajaynaynaa sidii kooshan aan uga baranay iyo si kaleeto oo dardar leba anoo huba aqoontaadu inay muujinayso shaqo iyo iskaashi inaad nagu soo kordhiso insha allahu adaba kuu rajaynayaa. Runtii waxaan leeyahay wasaaraddu waxay u taagan tahay saacad walba in ciidanku uu hawl qabto wax qabto. Wasiirka gaashaandhiga dalka Xasan Xuseen Xaaji ayaa sharaxaad ka bixiyey ahamiyadda wasaaraddan ay leedahay, waxaana uu xusay in dhaarintu ay tahay fulinta qayb ka mid ah waajibaadka dastuuriga. Saadla socotaan wasaaradda gaashaandhiga qaranka waxay ugu fadhiisaa meel weyn, waa wasaaradda u qaabilsan inay ilaaliso gobonimada, jiritaanka iyo dhulka Soomaaliyeed, iyadoo kaashanaysa ciidamada kale ee Soomaaliyeed. Waa garan kartaa wasaarad oo maqaamkaas ee dowladda ku leh. Run ahaantii markaan fiiriyey shuruucda dalka, agaasimiyaal badana la magacaabayaan arkay, ma aan arkin agaasimo la dhaarinayo. Shuruucdana waxay qoraysaa qodobka 26-aad oo sharciga shaqaalaha rayidka, qof mas-uul kasta oo xel loo magacaabayo oo shaqo dowladeed ah intuu shaqada bilaabanin ka hor inuu dhaarto. Waxaa la rabaa dhaartaas inay qabato qofkii idlamiirkiisa iyo diintiisa markuu shaqada gudanayo. Dhowaan ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu soo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta si rasmi ah xilkiisii ula wareegay. Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City, Muqdisho.